قدوميها حسبيغا محافظ كاي كلمية أهنا مشرحة جدا مدحت نمية حسبيغا سي موسى بيحي عبدي أيامان تسعدال بوخشا كتغي سوق وين مقالة دهر قيسا هل كاسي ويدان يرضا يولي بشعوي وينها كقنا حصد سوق وين مقالة دهر قيسا أي كسود وين يندرين فرحة ده horeyntiina waxa goobtaasi ka hadlay Jamaal Cali Hussein oo faahfaahiyay safarka gudoomiyaha ku yimi suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxaana hadaladiisi kamid ahaa isinta in qofku ninku markuu madax yahay inuu dadka dhex galo oo xaalada dadka u ogaado waan ku faraxsanahay amaanta deen sharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo dadka soo dhex galay dhalinyarada arkay magaalada Hargeysa sidoo isu bedeshay safar de loogu tala galay ma aha in midiya iyo inuu galay wax aad mid iska caadi ah ayuu noo ahaayo aan doonayna isku soo yaro lugayna shaara soo cabno dharna uu soo iibsado laakiin dawladda laakiin waxa soo taray dhammaan dadkiisa wanaagsan noo salaamayay noo xiiseenayay inoo soo dhaweeyo mahadnaqaya magaalada dhalinyaradu hubad naatay laakiin waxaan ogaaday inaan kala reegay dhalinyarada oo badankoodu ay la yaabeen ba in magaalada la wargeeyo oo waxaan isla dadku dhan waad garanaysaa laakiin waxaan ogaaday dadka badan dhalinyarada inaan isba aqoon ba marka hadii aan la ilaahdo in badan ba inuu isu soo noqon doonaa dadku waxa la yaabaan ninka odayga ah ee madaxdi waxa laga yaabaa inaan dadka sarag ba oo isba soo gaarin taa waa beddel oo soo marayna aad iyo aad baan mahadsanahay alxamdulillaah rabbil caalamiin ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam halkan waxaan noogu yii gudoomiye madax musharrixi madaxweynaha xisbiga kulmiye oo maanta inuu soo booqday hudheel hadwanaag sidaan u caleema saraan kidinka mar soo gaarin caleenta ugu qaadan codkana insha Allah ugu daadin doona guul weyn oo rajeyna insha Allah bidbillaahi kariim